mucjisooyin waaweyn ayaa laga soo wariyay qolka uu ku xiran yahay Sayid Cali Macallin. Wiilka Soomaaliyeed oo aan gabdhood u dhalatay dalkaasi Germany ayuu islaamiyay mid kamid ah ayuu guursaday. Istay diin aan ahayn islaamka uu soo islaamiyay sababna uu noqday isaga kadibna mid kamid ah gabdhahaas loo meheriyay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبتي دقالي وحد الله رمضان مبارك وقرن بأبريد كين لسه سكرب شر سوكر مقار كان لاجري خوف كستو مقار كان دم لاك تيو لا أقدر فين وحد الله سون كان استلاد دين الله نأقبله وياي هاي سداد مقار كسر كسر تيم مقار كان استجا والله وقلب قلب كواد وأبريد كي قدم بينك الحاس كيس كوبي حبس يكو حنوسنا يا رنا دنسيو ورك قدم بين لجيه لا يسدو كلاتو qodob dambana waa wiilkan Soomaaliyeed oo soo islaamiyay laba gabar oo u dhashteen dalka Germany ayaa wuxuu guursaday sidoo kale mid kamid ah gabdhihii mashaallah kolleg wiilkan waxa dhinka faa'iido weyn ay halkaas ka helay wiilkan bari bulshada asaga hadal haayo markoo labada gabdhood islaamiyay ayaa mid kamid ah guursadeeba labadan gabdhood markii laga soo tago qoraalka alle waxay ku islaameen wiilkan dartiis maadaama markasta isla socon jireen oo aad ugu sheekey jiray diinta islaamka qodobkaas waxa uu soo noqdayna qodob koowaad ah hormarino ninka waa taqaaniin Sayid Cali dalad waxa soo gudbiyay oo sidoo kale suuqana ku jira warar sheegay ninkan waxa aad u xanuunsanaya hadda wararka ugu dambeeyay marka waxa leeyahay ninkan xanuunkiisa uu ka soo daray aad buu u xanuunsanaya waxa uu walwal in naxdin ka qaaday xukunkii maxkamadda ee 6 bisha kaasoo ahaa dil toosha hadda waxa macquul ah leeyahay marka Sayid Cali in fadhiga u dambeeyay maxkamadda ay go'aamin doonto xukunka dilka ah waxa leeyahay waxa macquul ah inuu dib u dhaco isla markaasina ninkani xukunkiisa marka laga dhigo maadaama uu xanuunsanaya waxaa leeyahay waxa macquul ah in isbitaal uu galo ninkan hadii isbitaal sheekada imaado xukunkana la kasar gareeyo macquul in iskii loo kiiskan dhan aad ayuu xanuunsanaya xabseen waxa leeyahay waa laga soo saaraa si banaanka lagu daaweeyo dadkii niyad ay ka qaaday durbadii waa ninkan isaga ah markii warkaasi uu soo baxay sababta aniga u lahaa markii racfaan hadii la qaato waqti aan leelanay waxa ay ninkan 6 bisha markii la xukumay dil lagu xukumay waxa ay ahayd 10 bisha la dilaba yaani qofka xataa dilada lagu xukumo in la sii haayo ma qofka isaga xataa walwal baa dilay stress baa dilay qofka waa loo fududeeyaa dilka ama waa la cafiyaa ama toos loo dilaa laakiin Soomaali waxay qaan dhaqan ah qofka dil lagu xukumaaya qofka sanad iska heesana qofka sanadkaasi farxad kuma noolaanayo wuxuu ku noolaanaa goormey dhima doonta goormey lagu dili doona goormey xukunka la fuli doona ninka isaga markay gacan ku dhiglaa waa ka maanta xukunkii boo walwal iyo stress ka qaad laajada ku jirta maxabiista la xiran Sayid Cali Macallin Daawud ayaa codsanaysa waa ka maanta waxaan u sanay ani markaa ma aaminsani ninkaanu fiyow ayaa tir lagu soo xiri doona ama xanuunkan u dhima doona ama inta kiiska la maweeliyo la ninka waxaan u sanay isbitaal la geeyaa ayaa dhag dhag loo sii doona kiiskan dhanba waa arki doona wararkii u dambeeyay markaa waa ka ninka waxaan u sanayay xabsiga dhaxo ku xanuunsanaya wuxuu xukunkii ka qaaday naxdin absi iyo walwal ka qaad xukunkaasi ninka dib ugu horeeyay ba maalmi hor maxkamaddu ku socoto waa fiicnaay laakiin maalintii dil lagu xukumay ninkan wadna xanuun uu ka qaadaba markii waa arki doona insha Allah wixii ku soo kordhay xanuunkiisa laakiin cadaalada dadka rabaan dadkii dhan waxay leeyahay baa xanuunsanaado aan bayu xanuunsanin ninka waxa rabnaa in la dilo sharciyana ma dhigaayo dii qof xanuunsan in la toogto qofka la dilay waa inuu caafimaad qabaa waa inuu yahay qof caafimaad qabo taama si qisaasta looga oofiyo marka abdeedkaas aroonayda ka dabageeyo xaaladan halkaas ayaa maraysa kulli waa walaalkeen qof muslim walaalaha caafiyo qof dambi galo qisaas ku maqan taa leeyahay qisaas waa laga oofina laakiin sidiisa kale ilaahay caafa u duceynaya qofkan gaal ma moogto waa yahay qodobka dambe marka qodobkaas ka soo bixla kuma fogaanayne qodobka dambe cajiiba wiilkan waa wiil Soomaali ah waxa uu islaamiyay ilaahay ka soko laba gabdhood oo u dhashay dalka Germany labadan gabdhood diiniyan waxay haysteen diinta masiixiga ayay haysteen ciise ay caabudayeen ilaahay ka aaminsanay maadaama masiixiyinta ee nabi ciise ee u yaqaan ilaahay inuu yahay wiilkan ka labadan gabdhood muddo dheer isla socdeen oo macnaha isgaranayeen isku jaamacad ah ayay miyaa waxa saasay maqlay mar walba isla socdaan wuxuu ugu sheekey jiray diinta islaamka iyo taqaana macaanideeda mar walba wuxuu dhigi jiray ciise ilaahay maaha ee waa nabi adeemo tusiyay wax walba hor keenay gabdhii waxay ku qanceen in nabi ciise uu yahay nabi uusan ahayn ilaahay wiilkan gaal gabdhii markii hor gaalada ahaa wuxuu ku qanciyay in nabi ciise uu nabi yahay waana soo islaameen markay soo islaameen kadib markay wiilkii mid kamid oo meersadabano wuxuu dhaa kuu yaa caadi waa fiicantay arooskooda dhibaan la dhig doona Ameerika waa dhacay waan isqabaa dad daawada wiilkii interview la leeyahay ama wareysi la leeyahay
qaabka gabdhaas u islaamiyay qaabka u guursaday gabdhaas kale full video marka muuqaalka la miskidib labadan qodob daawada wax ka dhe ninka naagtiisa gubay ee mudaqaana xanuunkiisa iyo nuu gabdhaha la islaamiyay commentiga waxa kale leed assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat qofkaad u jeedaan waa najib saciid oo waa najib wali saciid oo ku celinaya duubis waatan dibna assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakat qofkaad u jeedaan ee gabadha walaasheen ah ee asturan ay la taagan tahay balse aan Soomaaliga ahayn waxa la yiraahdaa najib wali saciid wuxuu ku nool yahay dalka Jarmalka gaar ahaan magaalada Frankfurt najib waxa uu sameeyay wax ay naadir tahay in nin dhalinyaro ah uu Ilaahay la kulansiyo oo ah in laba gabdho oo wada dhashay oo Jarmalka u dhashay oo markii hore haystay diin aan ahayn Islaamka uu soo islaamiyay sababna uu noqday isaga kadibna mid kamid gabdhahaas loo meheriyay sheekadiisa oo xiiso gaar ah leh ayaan rabnaa inaan ka wareysano najib wali saciid bal soo dhawow sidee bay u dhacday in adiga iyo gabadha hadda aad la taagan tahay ee xaaskaaga ah aad markii hore isku barataan waan ku dhawahay walaalo muddo hadda laga joogo 8 sanadood ka hor ayaa baan waxaan wada dhigan jirnay iskuulka halkaas ayay sheekadeedu ka soo bilaabantay halkaasna isku barannay ilaa markii dambaan noqonay dad la maana oo jacayl ka dhexeeyo markii dambana Ilaahay jacaylkaygu ka dhigay jacayl guulaystay waa gartay najiib laba gabdhood oo soo dhashay ayaa ii sheegtay inaad adiga sabab u noqotay inay soo islaamaan kadibna mid ka mid ah lagu meheriyay sidee marka hore ku suura gashay inaad bal ka dhaadhicisid in naxariis iyo wanaag baa u sugnaatay diinteena sharafta badan ee Islaamka oo aad ugu qanacsay gabadhan ka hor intaysan afadaada noqon inay diin soo qaadato ahaa in labada gabdhood waxay ahaayeen laba gabdhood oo walaalaha oo mataana in dad dheer ayaa baan u sharaxayay Islaamka iyo waxay ahaayeen dadka magaranaysa dadka weydiiyey su'aalaha badan tusaale ahaan oo kale marka aan rabadaanta iskuulka aado aan soomanahay ayaabay weydiin jiray maxaad u soomaysaa diintaadu maxay tahay su'aalo badan bay weydiin jireen waxaan arkay inay xiiso ay u hayaan islaamka inay wax ka ogaadaan sidan maalinba magaranaysa ay su'aalo i weydiiniyeen anigu sharaxayay ilaa markii dambe waxaan u keenay kitaab quraan oo ku qoran af jarmal iyo kitaabo kale oo xadiis oo af jarmal ku qoran waa gartay ilaa markii dambe ay diinta islaamka ay si fiican ay ku qanceen marka waa guursatay dabcan hadda goormuu guurkiina dhacay guurkii wuxuu dhacay 9kii bisha 3aad 2014ka in wuxuu ka dhacay magaalada Offenbach ee u dhow magaalada Frankfurt misalka ay Soomaalidu maamushay Al-Quba halkaas oo markii hore labadooduba shahaado loogu qabtay markii dambana laygu meheriyay labada gabdhood ee walaalaha mid kamida oo magaceedu yahay Anika oo hadda loo bedelay magaceeda cusub ee islaamka oo noqday Amina dumaashi Amina dabcan muxuu ahaa Najib Wali Saciid oo dad badan oo Soomaaliyeed markay arkaan wiil Soomaaliyeed oo gabar ajnabi ah ama dal kale u dhalato Soomaali ahayn guursaday aad ayaa dood ay ugu abuuraan waliba xagga dumarka waana ogtahay baraha bulshada in aad isugu challenge gareeyaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed arintan markay dhacday kadib wax aad la kulantay ma jiraa oo dhankaasa dadka Soomaaliyeed xaggooda horta in hadaan runahantii ku sheego markii hore family-gaygu ay kasoo horjeedeen way diidanayeen waayo waxay dhahdeen ma rabna gabadh nala dhaqan nala isira waxaanu rabnaa inaad guursato gabadh Soomaaliyeed kama yirino laakiin markii dambe waan ku qanciyay family-gayga oo raali ayay ka noqdeen ee way jiraan Soomaali badan oo aaminsan magaranaysa guurka ajaanibigu inuu magaranaysa guur oo ku dambeeyo mustaqbal xun calaashan laakiin taas waxaan leeyahay waxba kama jiraan muhiimadu waxa weeye labada qof inay is fahmaan waa gartay gabadha dhankeeda wax dhibaato kala kulanta ma jiraa maadaama muwaadin Jarmani ay tahay adiga nin Soomaaliya oo u soo hijrooday waddankii iyo mid meeshi ka shaqeysanayay laga yaabay qaab ama dacwo ama qaxootina mid kale ta ku gashay in gabadhoodii aad adiga marna diintii islaamka aad maaragtay u soo bedeshay oo ay kula qaadatay haddana aad guursatay macni ayay qanaac ma jirtay xaggooda qoyska gabadha in qoyska gabadha ay ka dhalatay waa reer fiican oo nasaba si fiican ay isoo dhaweeyeen oo dhankooda wax dhibaatay kama jirto inta ay magaranaysa inantooda aniga ay agteeda ay farxad ku dareemayso xagga wax dhibaataa ma laha maalintii uu meherkeegu dhacay maalintii ka dambeysay guriga ay noogu yimaadeen aan ku casuunay dhammaan family-geeda
أدي أنا أوفر حسن نجيب وحاجرة كورك سومالي دوا أجيء مركا ويل سومالي جبر سومالي إسكول سنة أيام وحيابا كورك أتكي جبر سومالي دوا وش يعني حكم إذا مهرك أقالية يعني هي جبرها أحوله بدل إنك كربا بل أنت هنا داون إن مقالك مهرك هاجة وحربا بل إنهم كويديو محافرق يا أود حياة مركا إنك ودونا جبر أجنبي سيد هذا هذيك كلبا إيه مركا جبر سومالي وكور سنة يعني إسكو خاب كيمياء مسا مجرى جالن جيجا aad bay kala duwan yihiin tusaale ahaan oo kala marka gabadh Soomaaliyeed aad doonayso waa inaad garanaysaa xoolo badan ay jeebkaad ku haysataa waa inaad garanaysaa meher badan aad ka bixisaa laakiin gurki ajaanibta iyagu ma yaqaanan garanaysaa xoolo la iska bixiyo ama meher badan aniga markii ay guudkeed waxay ahayd markii aan yidhi ka dhaadheecun waayay meher wax la dhaho sidee صراحةً أو كذا قبل الدمر كله مهر ليه مهر مقارنة سعادة تعب كام بالعك تحس أو كذا أيام قبسنا إسا صح مركي ترقب يا ترقب يعني كده دعيه إن مقارنة سعاي مهر أي قبسة وحدونا هذا مركي حوله بدن ما جلنا أدلها ده سيدا صورك أفهم ها قبل تاني بيجي يد حوله كامر ربطه يد واحد كاربطه إن تعيش هاي أكثر مقارنة سعاي فرحة كدرينيسو لكن تمرك الصوماليات وحيك بحج هنيان انت هدين ديبينين وانت هنا دي قبل حنينين الباب كان حريصك ومفراي هو قلت ماشا مركب فرين مهمة كجرتا لط بدن اي جعلان لهاي خوف ادوك لو خبرات دي دبعا ماشي اركي انو بالوح كرنه محايتا فرين تا قارسين كرتيد لكتا قبلها صوماليات او اه بل من اي قور كفوضيان ويسان وحي حولك لين اي ربطان كي جعالك لغفيري waxaan leeyahay guurku waa baraaro ee dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan garanaysaa aad u sameysan qiimo jimis oo aad meherkaad ka deysaan adiga wax yar hadaan noo dulqaatid waxaan isla fiirsan lahayn meherkaagi ee toos ku dhacay ee ajnabiga wiilka fadhiya meesha muxuu u yahay hadaan u jeedno wiilka meesha fadhiya waxa weey nin jirmala isaguna dhowr sanadood ka hor ayaa u diinta islaamka qaatay waxa weey hadda daaci fidiye diinta islaamka gabadha ehelkeeda marka meesha waa joogan miya markan maayma joogan bulashun bala socota markan ha wakart waayo waalidkid ma israaceen maadaama ay yihiin dad aan muslim ahayn oo masaajidka iman karin ha wakart wax yaran daawaneena بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في الخير وصلى الله على سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام راس باص رزع مشي سياسه على خمسه لساكي مبروك واقرتي سيدي وأركان ضد كجرمل كأ الجنوبي كأ وليبا مركز لقى هذا لايو دومر كودا رج الصومالي طبعا هذا أديه وحات فرتي الباب أو إن اسمح قلب لش أبور مكرب قالي ويا رانجر تجرمل كأ وضمادو حلو تريا عن جعلين طبعا ضد كأ أما عنصرية كوب بدنته دكتور بلوتي أما ضد كلا مركز محي صومالي ذا أي أرنتان وقت لقى ضد كصومالي ذا كولن والمجال ذا أجو تيد إفرانك فضامنش ومهيك كدعي محي درينسينيس أيه in dadku waxay dareensiinaysaa calaashan Soomaalida in garanaysaa qofku isaga yartay migrantsay shakhsiyadiisa ay ku xiran tahay qofku sidoo isku furfuro tusaale ahaan oo kale qofka marka isku furfurto aad si fiican aad olol qanto wax cunsuriyada kuma tusaayo waayo dadkan reer Yurub waxay aaminsan yihiin saxaafadooda waayo saxaafadoodu markasta tusaale ahaan qof muslim ah ama migrantsay qof ajnabi ah dhibaato geysto waay bomboniyaan taasa keentay magaranaysaa in ay dadkan jarmalka ku nool ay magaranaysaa ay wajahay xun ay ka aaminaan dadka soo galaytiga waxa lagu hagaajin karaa in iyaga la macaamilo dacwada diinta islaamka lagu fidiyo marka adiga dabcan nin sheekha oo masaajida ama meel haya inaadan ahayn oo nin dhalinyaro ahayda dabcan muuqata laakiin
سيدي يعني يا كعاوي مركز لغة صوت في جرد إنا أديك اللي هيد إنا يجبر دان دين تا قادته سيدي بقى أديك أسمين جرتي بل فلسفة ذها استعمال جت مساجد كاكين جرتي وحدي جرتي بل فيري بنانكي سيستاق في ذي الله صعب بدهان حاس منيس رنا هندي تنتاس في عام وكسر رحوا على شان صالها نوكرا وان اتيق تري وحاك ورن تري دين تا ذي إيقا شاكي دين نوعية ذي ستا سيان مقران سا عن وحلو ميلان وقيلي كرام سفيان. لكي دينتي ذي أشيكتو عن دينتي ذا أشيكو يا بنا حكو لي ترى ما قصر راح دينتي ذا معنى هذا إن مركز قار كون ذو حن دين ترى مساجد كا أنت نقلك له أو الصومالية عن ويرو يا بنا لي ترى طيب تبدو مركز جلية سلوت كدو صوت المساجد كي جديه سا دماشي مصورة قال لك أنا ورسم دماشي وهاوي صورة قال لك لكن سهاد ما تبتكرجع مركز دنباء ورئيسنا إن شاء الله.